maamulka degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir ayaa waliba bilaabeen howlaha ee dhinaca nadaafadda. Walibana howlahaas la ka fuliyaha ayaa afarta xaafadood ee ka koobanta degmada Xamar Jajab. Jidadka degmada Xamar Jajab oo markaasi hiran gashan ee dambadan ayaa waliba gashankaasi la ka qaaday baabuur degmada Xamar Jajab ka targaleentay la ka daabulo qashanka salaamada waliba howlaha nadaafadda degmada Xamar Jajab la ka fuli la ka binayay bulaaxado biyo maraayeen oo gashanka hiray howlaha nadaafadda ayaa waliba horkahay gudoomiyaha degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir Ismaaciil Umar Oranjo iyo waliba agaasimo ku xigeenka waaxda nadaafadda gobolka Banaadir anka horeyntii aanu kumid shacabka kanaal degmada Xamar Jajab iyo wale baan mahadnaqayna maamulka degmada Xamar Jajab oo bilaabay howlkeedan nadaafada degmada gudoomiyaha khair alaasiyo gudoomiyaha waanu dadaali khair bal alaasiyo ayaantana maanta 4 shan rafaadan qabni alxamdulillah alshukrulillah mugla rabbil alamin ilaaha mahadalle gudoomiyaha maamulka inta soo abaabushi gudoomiyaha gobolka Banaadir ka waxaan diyaar u nahay inaan qashinka iska aruurino oo biyaha iyo bulaacadaha iyo wax dhan inaan iska xirno baan haddana waa fiican nadaafadeeba boqolkiiba boqol aan haddana maasha Allah annagoo isku raran eeka iyo kulligeena iyo baalkii degmadii kulli annagoo ah waxaan u diyaarsanahay inaan qashinkii inaan fulino iyo nadaafadii alxamdulillaah shukr rabbil caalamiin way noo qabsoontay Ismaaciil Umar Oranjo oo uu isaga gudoomiyaha degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir iyo waliba uu ku hadlay howl maamul shee fuliyahay walibana sheegay inta nadaafada muhiim ah ee dadkii deegaanka walibana ballan qaaday inta reer dandhaysaw iyo waliba dayactir la ka sameeyo doona qaar ka mid ah suuqyada degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir maanta sida arkayso waxaan degmada Xamar Jajab ka bilownay olol nadaafadeed oo baaxad weyn leh oo aan ka sameeyay aan xaafadaha kala duwan ee degmada Xamar oo halka nadaafada ama ololaha nadaafada waxa la bilaabay markii roob farabadan oo tahad sameeyay ee ka magaalada si aan u diyaarino naqshadii iyo in suuq la hormariyo maadaama Xamar Jajab aysan wax suuq lahayn waxaan rajaynaynaa in suuqii Xamar Jajab la soo celiyo ee aan salooti lagu yaqaanay aan ka faa'iideysan doono halkan oo gobolkana soo gali doono dhaqaalaha dowlad ilaahay waxaan gudoomiye soo dhawow waan kaaga mahadcelinayaa waqtigaaga marka waxaan rabaa bulshada ku nool caasimadda inay ka digtoonaadaan inaan sameeynin bulaacadihii juhdiga dheer la geliyay awoodda la geliyay lagu badbaadinayay magaaladii iyo bulshadii ku nool in dib qashin loogu soo shubo marka waxaan rabaa bulshada ku nool caasimadda inay ka digtoonaadaan inaan sameeynin bulaacadihii juhdiga dheer la geliyay awoodda la geliyay lagu badbaadinayay magaaladii iyo bulshadii ku nool in dib qashin loogu soo shubo ama wadooyinka roobka qashinka la soo raacsiyo inaysan mar dambe aysan dhicin ee ka digtoonaadaan magaalada iyaga iska leh caasimadda iyada iska leh inay horumariyaan howlaha nadaafadda waliba si wadajir ah ku qayb qaadada hay'adda degmada Xamar Jajab kanaal walibana hormuud ku ah maamulka degmadaas